kulan loogu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada gobolka Banaadir oo ka qayb galeen dhalinyaro fara badan iyo waliba maamulka degmada Kaxda ayaa lagu qabtay isla degmadaasi. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka qayb galay kulankan oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in kulankan uu yahay kulan isdhexgal ah loona baahnaa korna u qaadaya isdhexgalka dhalinyarada. Isbeddel muuqdo aan ka sameyno qaybta galbeed ee dhalinyarada ku nool. Inta badan dalkeena Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 75% waa dhalinyaro la yiraa, maadaama awooddii oo idil aan annaga xaggeena ay tahay waxaana laga sugayo waxaa waaye inaan dalkan aan ku yeelano siyaasad ahaan iyo horumar ahaan in awood buuxda aan ku yeelano. Kulankan waa kulan isdhexgalka dhalinyarada qaybta galbeed, waa kulan dhinaca kale dalxiis ah. Haddaba soo dhawaada qof walba burhaantiisa waan soo dhaweynaynaa insha allah bidnillaahi alkariim. Gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan oo wada dhalinyaro ah oo isu imaaday waxaa waaye dhalinyaro dhawaaq gabay ma rabin dhihitinkiisiiye kuma dhiiran oo eray ma dhihin dhaaxa weligay. Dadka wax bartay hadlila ee rabaan in bulshada ay la hadlaan waxaan sii doonaa garab gooni anigoo ku hadlay afka ururka guddoomiyaasha degmooyinka ururka dhalinyarada. Waxaan rajayn doonaa insha allah waxqabad muuqda inaan soo bandhigi doono. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa isna sheegay in ay doonayaan ka shaqeynta isdhexgalka bulshada, isagoona rajeeyay in dhammaan degmooyinka dhalintooda ay iskugu yimaadaan degmooyinka la dalxiiska. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii ilaahay raali ka noqdo barnaamijyaha isdhexgalka degmooyinka oo ay bilowday qaybta galbeed laguna qabtay galabta degmada Kaxda siina socon doono insha allah. Aan rajayn doono 17 degmada gobolka Banaadir dhalinyaradooda, maadaama dhalinyaradu ay u tahay lafdhabar bulshada Soomaaliyeed, inay isugu yimaadaan goobaha quruxda badan ee degmooyinka ay leeyihiin.